madaxweynaha maamulka galmudug axmed kaariya koorkoor oo meel fagaaro ah kula hadlay shacabka deegaanka xire dhagaxley ee gobolka mudug ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha galmudug iyo dhismaha degedda hobyo, waxaana uu u ballanqaaday in ay heli doonaan adeegyada aas-aasiga ah ay u baahan yihiin, isagoo intaa raaciyay in galmudug ay tashatay horeyna u sii socon doonto. Waa si gaar ah dhagaxley nagu farxad gelisa inay tahay goobtii ama xaruntii dhulbeereedka ama beeraha galmudug. Waa dad runtii reer galmudug u horeeya wax soo saar leh sameeyey horumarkii iyo dadaalkii loo baahnaa. Si gaarana waa ugu tixgelin doonaa oo ka duwan runtii si ay reer galmudug u daysadaan sida ay u fakareen inay dhulbeereed sameeyaan, wax soo saar sameeyaan, magaalooyinka kala gedisan looga qaado qudaartii iyo wax soo saarkii. Intaas kadib waxaan leenahay waaba ku dadaasheen dhirtu aad ay u fiican tahay, waa u badan tahay, iska ilaaliya in dhuxul laga jaro deegaanka xeen dhagaxley. Ugu dambeen, dadka xire dhagaxley ayuu ku bogaadiyey sida ay xilka isaga saareen tacabka iyo wax soo saarka, isagoo kula dardaarmay ka hortagga xaalufinta dhirta. Muniir Muuse Bujeetin, Muniir Kaskey, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho.